قدوميه قورتدا لا سو هادليا انتان ويغس باير قروبين مخوري ور واحد دوني زان سميه انا وحو ماشي كوما هين نيكا دبا ايا كسوغيسا ايا نيكا كسوغيسا اما ساتو ليد هين ادا وي قورتي ايدن كاي تالا او وحا نو عاسه ديغينا كلا رحان شوبابا marka sheekadiin wa eelka ki dhigay eelkaba ki idin ku dhigay eelka ki dhigay oo ergooto eelka ki dhigay oo ergooto expire baa xubsuusa ciqaab ilaahay baa ku socota expire todoba jeer ya afartan barre abdullahi jooga xafaayada ka bedela todoba maalinti yelo kala bedela inaka ayaa ka sugeysa waka ayaa ninka ka sugeysa waka marka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay waa aragtaane gube ilaahay jannadu idin geynaya anagu isku reer baanna laakiin se dulmi isku reer man hindi il yar bay sugayaan habar jeclo ay ugu imanayan meel yar mitir yar iyo kafan cad baa la saaraya igu iman maaya aniga igu iman maaya halkaasay sugaysa laakiin se wajahada wadin sheegaya gurigiisa salmaan yuhuud tagao gube oo ololiya gashi iyo godob toona male reerkiisa la hadlaya gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto anigu waxaan usoo taagna aan cidna makhraajo uga dhigayn baralise maalintu burca ka dhigay baralise maalintu burca ka dhigay yaan usoo taagna maryaalo uu saxiixay laba nin yaa ma habar jecelo history kala saaray waa ninkaa fiqishini iyo salmaan yuhuud salaban yuhuud wuxuu isla soo taagay guriga xaashi afbuur lacagtii oo markaa la sameeyey oo container ku xidhan uu soo dhigay ayuu wuxuu yidhi magaaladan waxaa dega burca la yidhaahdo reerka lagu yidhaahdo maxamed abakor iyo reerka lagu yidhaahdo cibraan sheekh saxaab iyo habar yuunis muuse abakor cumar jibriil sambuur midabso saasaa maryoolo ku dhaca محمود حاشنا وحوري حتى ايك محمد يا موس ايوك حتى ما بها مدنا مدنا والله ماله كسو غلا ما جيره ونفق شنيا سلام قال لا بلان دي يعني سبار ادو ينولا غلا سن وحين بو ينولا غلي واي نن المحلالي غورغيس يا غورغ هويدي يا كي ابيه يا كي اهلكي يا درسكيس دب ما سولنتي فورميلا دانا وكو جيره راد كانا وكو جيره او كدبا تاغنا وان سو هيل دونا odayaasha iskuuladka yihiin wixii lagu xamin jiray aabihii soo heli doona insha allah bidmalahay kri inaan daayey mooday inaan daayey bay mooday maantana tanaan degay dereen oo abaabileen waa yahay markaa nimankiina ka sugaya expire wax de idinkaa baaba aba markaad expire in dhacay ama dhaybar u xidhan yahay aad tala ka sugto oo taladaadii dhaybar ay noqoto ama xafaayad de adigiiba xafaayada tii la xidhanayay baad noqonaysaa markaa adigu ogaada taasina waa taa oo waxa weeyaan guurtidana ku wareegaysaa iyo inaan guurti jirin oo meeshani baaba tahay tamida ugu wanaagsan ee lagu kala badbaadayana waa shirbeeleedo ee wax lagu saxaya khaladaadka aynu galay aynu ku jirabatay iyo dowlad laan la yidhaahdo soomaalina ka tagna laanna ma gaadhin aynu oo waynu aragnaa laan sidii lagu gaadhi lahay waa la iska indhatiraya leenta lagu sheegayaaba waa xaafad yaroo gabiilaya iyo xaafad yaroo berbera gebigeeduba hadda waa leen waa jilib yaryaryaryaro ciise muuse iyo jilib yaryaroo jibriil abakor yaa sheeganayaba ayaa sheeganaya waa cajaayib markaas sidaynu waxaa u saxno oo nin walba wuxuu ahaa isaga diro oo kuwii dhabarka dhabarkoodii u diro oo kuwii kale xasiidoodii isaga diro oo nin waliba wuxuu ahaa ku arooro maxay u baahanta shirbeeleed ina bixi muxuu gabiila kaga qudbadeen shan lixda gobol iyo gabiili cul iyo cadaawaba kaashax waxaasaa la isula imanaya masaa dadegaysanaya waayo waxay haystaan niman dhoobiyaaloo siyaasadda u raaca sidaa inankaa yara fiqishini sidaa cali hambo inankaa yara hooyadii riyaa raaci jirtay oo dee nolol aanu awowgii arag awowgii aabihii baa dhoobiyahayo awowgii baa dhoobiyahay awowgii si kala dhoobiyaha ka warama
markaas wuxuu arkay waxaan awoogii arag oo dulmi la yiraahdo awoogii dad dulmiga ma aqoon xooggiisu ganacsan jiray iska ganacsan jiro geelashaasu dadka ay u raaci jiray awoogii isaga u kala dambeeyey aabihii baa ugu dambeeyo hebel baa loo jeeda naanays buuxti lahaa dalbuu lahaayo nin dheer oo dalbale ayuu ahaayo geedka gudinba kuma goyn jiran lugtuusaa ugu dhufan jiray qaba oo baha walba ku ladmaatay siduu geel ugu raacay taasina waa taaso noocaasay ku shaqaystaan noocaas ayay ku shaqaystaan oo ay ku shaqaystaan oo usoo direen degaankooda waad arkaysa wuxuu yidhi war maayo mujrimo waad ka maarantahay ina mari annaga ku xanayna isaga ina diida ina diidanti sisro oo lugjiid naas jiida melalaa labaduba intay garanayeen bay dhaaftay sidii dadku sheekeyn jirtay intay garanayeen yay dhaaftay cali hanba caynaba marku maray ee la goodo caynaba yay kala goodo dabadeeta waa iyagoo yaacaya ayaa kii taani ee baasto iyo koranka istaagay maxay ahayd tukarab eeriyadeeda majeerteenkii baa qoslay iyo bidlaantii war xaafadiinii hargeysaa qiiqa isabay idhaahdeen adeero masaakiintan kala taga waxan waa nagaa taagana ma aragtaa waa lagu qosqosol balka warama koranka iyo baasto way ku qosleen waayo waxay u socdaan oo dhan bay arkaan in dad madaxa laysu geliyo budlaanna way ku qosashay waayo hargeysa ayaa uura ah markaase waxaa lagu wareegaya tukaraq taasina waa taaso waxa weeyaan koranka iyo dhaqankiis iyo wuxuu ku shaqaysto waxaa timi ninkii la odhan jiray jaac muse jaama gudoomiyihii qoomalood talyaani uu kasoo noqday isagoo baro mashruuc cusub side haddaba waan idiin sheegaya qalbiga alaadihiin waa baabacdeen rugmad baa umadiya ku dhowdiin ninkii jaama muuse jaama ee la ina bixiyo la shaqaysta ee aynu ognahay wuxuu ka yimid talyaaniga isagoo mashruuc side mashruucaas oo adeeg waxaynu ogeynuna berberena wuu ku guuleystay berbere wuu ku guuleystay qaybtii labaad oo gudoomiyaha jaamacadda iyo saddexda nina kale oo tilisko gurigan toddobada qola nin waa tii loogu galay ee ina cidin gurigiisa uu noolo galay qoomalo ina gabadhu qabo walaalkeed waa tii la qabtay wax laala wuxuu lacag qarinayay ee xaaraan hayay yuu ku kala furfuray dowladda hoose d b wall waxaasa imika dee qoomaluudka maantana mashruuc buu la yimi maantana taraan degay buu korankana waa isloogii diintiinii iyo dhaqankiinina halkaasu maraya cidina madaxtooyada uguma dhexayso waxaana isagaa fangareeya adduu ina bixi u gelaya hay-adaa wuxuu uga sido isna uusan garanaya ila ilaah iyo aadan iyo dal iyo dad iyo dhaqan iyo diin uu garanaya ma jiro koran waa lacagay jawaano madhan unbu afka kala qabanaya ma dheragto bereb ku degto uuro noqo ashahaadiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisi halkaas ku baabiy rogmed marka ani waxaan idinka digayaa ninkaa jaamac muuse jaama wixiisii xilka lahaa ayuu oo brojecti oo mashruuco talyaaniga ka yimi horena waa wogeydeen talyaaniga wuxuu ka keenay lamaanaha buuggii ahaa ee la odhan jiray lamaane ee labada nin ee isjeclaada ee talyaaniga waa kii cusmaan binu cafuuf burco ku qabtay inta tahriib lagu soo geliyey boqosiyo lagu soo xidhay waa tii dixda burco lagu gubay maantana talyaanigu ka yimi muxuu ka keeni talo alla calaamo kaifi iyo googo ilaahay waxaanu kuu barinay qurun alla calaamo kaifi iftiinka iyo aakhiraba caarcaar diinteenni iyo dhaqankeenni ninkaas weerar buku ayaa culus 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 oo aan waxba iloonayo kala hadhay coldoonna muxuu ku silsilaysan yahay isweydiinni coldoon ila ina biixi baa xidhaye muxuu ku silsiladaysan yahay meelana biixi la shaqaysanayn qoomalu oo aynaan hayn evidence waxaan makhraati lahayn waa raajacsan waay madaxtooyada u fadhiya berigi maraykanka yimi isagaa la socday waxaas oo uu marayay isagaa la socday ka warama marka waxa weeye wuxuu coldoonno ku silsiladaysan yahay laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah war xumaha inaga daayay war caruurteenna u tura war ilaahay ha laga yaabo waa caynkan ina biixiba u jawaabay inu jo baanu raacna inan ka yara maskaxda wax uga dhiman yihin
ee shahaada anaga nala soo doonanayo shaqo kuma lihin buu kor waana maqraati ma doona maqraati ma doona ma garaysa marka waxaan leeyahay soo geliyay waan saaka idin sheegaya oo aan leeyahay ninkaasina wuxuu soo wadaa mashruuciisi qaraada qarmuunkii qoomalood qoonkii la sheego qaar buu qoomalood dhalay waa niman islaamta intacay tayayuud taasina waa taa midda kale nimankii habar awal waxay u fuuleen dahabshiil aan daliisha sheekada wax badan baan ka gabargaalay ee way igeliseen waxaynu habar awalay ognahay 900 gudubood inaad dahabshiil ka gasheen oo aynu ognahay oo inan yar iyo inan iyo oday iyo dhaqanacsato iyadaan idi oya suldaan iyo caaqil aanu idiin maqlayn baa guuleed hotel inta ku furtay ku shirteen iyo mansoor hotel ayaa taa dahabshiil ha dhiganina maantana waxa leedii waxa laalay wixii dahabshiil inoo yaalay kala baxa waxa laalay wixii idin yaalay dahabshiil idin haya beena waasin ilaahay ka go'ay baa tiine ma jirto bal ninka dahabshiil lacag waayo sheeg ma jirto mid aanu lacag ku lahayn mooyaane bal ninka lacag dahabshiil dhigtay ee habar awalow soo bax waa inay hala yiraahdo maxaynu beenta midiya usoo galeyn meenaan sogey intu dadkiisa wax tari lahaa 900,000 ee u shaqeeyana 800,000 waa idinka imikaanu leenay nin habar awale yaanu dahabshiil dahabshiilo waadi maqlaysa nin habar awale xafiiskaaga yaanu kasoo bixi isaga kale marka ugu horeeya wuu sumanay waa ibraahim isaa reer baase ku aanayseen xabuusha xabuushaanu noqonayaa marka ogaada reerka aa ku shaambadayseen yuu noqonaya niman inu wada siman mahay buu ahaa walaalkiin buu ahaa waxaa maraysaa ninkii idinka jaamacadda hargeysa 1.5 million buu ku caawiyey burcana noohu buufi siro ambalas waan isku haysan isagana xerada ay soo geliseenba ohow ya waxaan godogodeeyaba ohow markaa dahabshiil waxaan u sheegaya bal ciddaad lacag u hayso aad habar awala bal soo sheeg ma jirto ma jirto nimuu lacag ku leeyahay mooyaane nin habar awalu dahabshiil lacag u haya wallaahi ma jirto annaga runta idin sheegin maxaa beenta laisugu sheegaya nimaa maalin walba karinkiisa taagan tihiin oo maalin walba jawaano maran afka u hay kala haysaan ayaa leedihiin ah reerkii wuxuu yaallow waka hantida habar jeclaa ka buuxda meeshan nin habar jeclaa aniga mooyaane aan wuxuu oolay ma jiran baalashaha lacagta dhigta aniga se waxba ima yaalin oo waxaanu is eednay 2014 iyo waxaasaanu is eednayo kuwa xawaalada burca jooga yaanu istili oo lacagii taalay baa layidhi waxaad keentaa aqoonsiga dahabshiil hadda aqoonsigaygii baan tuso masaan ku gormaad dowlad noqota saasaan anagu isku dilli meeshii siyaaburtiisaba laakiinse waa laga gardaran yahay dad uu quudiyo ayaa inay wax u dhiibteen iska dhigaya dad uu quudiyo ayaa doonaya inay yidhaahdaan xoolaha waxaanu haystaba xoolaha yagi hadda wuu quudiya intaasoo borot waa kii kasoo guraydee xaafadooda ogeydee maalin walba project maalin walba project maalin walba project l marka waxaan leeyahay bal cidda habar awale ee lacag uu hayo dahabshiilo waa hebel dhaha waa ku jirtaana waa hebel dhadi maxaa beenta isugu sheegayna dahabshiilo waxaan leeyahay eeg hal waliba shilalkay isdhigto yaa lagu qalaa hal aday isdhigay halkaa xashkaa laga masalay meel hadday xamasu kuu taal xirfad baaniyaaladuba waa isugu xubeeraan xawayaankuba waa ogyahay xaafaddu yahay markaad bar iskaga carartay oo ilaahay kaa karaameeyey oo ilaahay wax kugu siiyey oo ilaahay kaa qadaysiiyey oo dadku xaasidiina aada u gashay oo nacaba oo ka jalaska ah xoolaha dadka oo waxaad heshay ka jalasa oo adoo quudiya iska dhigay inay xoolahoodi yaali oo habi maalin walba ay kadimadaada taagan yihiin la soo noqo xoolahaaga oo bari dhigo waa talo waadi diidi da sidaa ku fadheeno mara taayar ku yaala ha ku yidhaahdeen mara ay yidhahdeen xoolaha noo yaalle.